أصحابتي نقالي أه واقبتي سدحات إيش كذي رملو هاد دبلس عفيدي يوغا بلو إلى ينمات بإذن الله أصحاب تقالي أون بحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلامي دمان صوماليي ميل والبقو أدجوكتان كسو دوادة شانل كينا فرحية تبكال فاميلي قعم فراني يتسافي أي قلب إذن جعل أصحاب تقاليغو إنو وحيران أصحابي آد إي آد أي أمه تنتين سيدا قروح دا بدن إنو وحيران تينو نولي رجلسين مروال بنا قرب كينا وتاغنتين كمدالاي إنا إذن دهو وما تنتين أصحاب تقاليغها أو قروح دا بدن فضلا هدي آنو عصب تهي سو دباو أو سبسكرابي نولي هدا هورو نولي جوكتني لك إي شير إي كومنتي إنت بصحاب تقاليغها أو قروح دا بدن لكتي إنو سارة مهم أي إنو تهي لكتا قيبتي سدحاد إشي كذي رملو أي إنو بدا وحي تري ويلكي أيان تليفون كيسي كو قرني موبيل كيجي عط أيان وديغي إسلاماركي بوو كسو جوابي رملو ميدين كسو بحي كراهو داي فيديو كول ها أيان كودا هاي حجاب كيغان حيرتي ونسوا بحي وحودا رملو واك حما هاي وحيابا وودا هاي إنو صاحب كيكو غعان قادو إنه دباتين تصل إيكو كوجستو بالودا كينيسو بالودا نكان هدانا لجحرين بسواي عادهين مرد ممكن كان قاعدة يسوق مريحين بالودا وقت يلاه ده أنا أسكدين دونو صاحبة ماشية مرك لودو دي إيكو شيئين وحيتري مدبل عمل نكي وتوصلنا لكن مريحين إن هو يدي سنة لحقت حوجا وسكر ديسي بس وبحاي وإيماناي وبحاي وإيماناي waxay tiri maanta amal galab galbaha kamid ah waxa uu imaadeen wiilal shan wiil amal ah guriga aan deganahay marka waa dhax ka dhisboos weyn waaye shan qol kaliya ka dhisan meel luuq oo gadaale oo markay hawar ee quraasaarka aan qabno kare qabuub dartii dadinta loo dhigto wadaadada markay dhan qolku kuleel uu nugu yahay aa waxay tiri wuxuu dhahay dad ay soo socdo barkimaha quraasta iyo waxa ay soo dhigtaa oo ugu dhahay dirmo saaxiibadey markaan cabsiye bilaawda iyada qolkeedu hoosta ka soo xirtaa waqti walba kulgida day noqoto bis wixii tiri darmihiya meesha u soo dhignay ee barkimiya u soo dhignay shaax bila caleena hal isoo kari u dhawaa u karinay meesha geeyney waxa la isku weeymid tadaba wiil amala iridi ka soo gasho shan a imaade markii hore waxay wadaan mid walba bacmadu oo jahd ah wada shanti ay waa meesh fadhiyaan oo buuqooda ee qeyladooda ee sheekadooda ee mustaqadoodaba dhegaha ay ku xanuunayaan masaajidna uu noo dhow yahay aadaan yira aan la gaabinaynin oo maxaa ku dhahay xaaladuhuna jexjexeen aa maqribkii markuu soo dhow yahay saddex nin oo kala timid saddexda nin waxay wadaan waxyaabaha la isku daroogeysiiyo ee wadaan oo la cabaayo waxay tiri aniga waxaan ba sameeyey qolkiisii furaha uga taagay gabadhaa saaxiibada ahayn qolkeedii aan seexday dig waxaan dhahay bal aniga waa seexday hadday hurdu ku qabato qolkaagaato okay ugu dhahay waxay tiri say meesha u joogeen ee u joogeen jaadkii markuu dhammaado waxyaabaha baqtiga inta la cabay ayaga dhexdooda la isku jeestay lays feeray oo nin walba meel ku dhacay salaadii subax markaan soo kacay gabadha qolkeedaan seexday tiri salaadii subax haddaan soo kacay ilaan balaayay qabyaalow balaayay qabaane ma kacaan aa waxay tiri aan aragna anay gabadhii wax meesha ku jiro aan fiidiyo ka duubay aan hooyo whatsappkeeda ugu diray aana hooyo ka warnay arrinkan waxay tiri hooyo shibka dheh intuu bixi lahaa ayaga ha u imaadaan waxaa ku dhahay hooyo ka waran anaga nafteeni hooyo ka waran deriska xaaladiisa muustika xal dhashidneed samicadaasa xal dhashidneed hooyo ka waran wax meeshaan ka dhici doono hooyo say noqon doontaa arrinka hooyo aniga nafteyda meeshaan ku aamini karaa hooyo aniga ma ina caday oo amuu ku taabtay balantuu qaadaso kama soo bixin baqtigaas uu cabaayna ilaah ka madoobeyn doonay sug waxay tiri qoraxda markay meesha qabatay ay kaceen kooxdii waa la iska kiciyey wuxuu dhahay qolka martida u banay waxaan dhahay sideed mar sideed qofood hal qol ma deeqdo oo okay qolka fadhigana qaar ha seexdaan ugu dhahay qolkaana qaar ha seexdaan sababta saacadda meel ay aadayaan ma laha waxay tiri qolkii martida oo hooyadiis ay deganeedaa iridi ka furay qolkii kaleeto oo fadhigii yaalaan iridi ka furay kuraasti fadhiga la seexday tiri qaarna intay galeen sababta anaga joodayaal badan oo marti ay ku seexdeen maba yaalaan bas qolka hooyadiis jiifa yaali hala joodaray halkaas joodarayna gabar yar oo eeday u tahay soo kaxaysatay aa marku seexan jirtay oo markay ay kasoo wadatay bas wixii tiri qolkiina loogu aruuray quraac ma idiin kariya ay waxaas ma dhihine waxaan ku dhahay hebel hee an xaafada hooya aadeyna anii heblaayo saaxiibada idinka maqaayadka dirsada cuntadaan ku dhahay
intoo soo kaco wuxuu yiri dhiisa asoo halkii xabbaba intaas ee la egtahay sa isu fiiri xulay saa ku bixaysaa arrinka aniga ahaada aan sameeyey ma rabta inaad soo sheegtid asaan ku dhahay maya maadaam saaxiibada ay guriga buuxaan waa iska soo habagadisanaynaa midaa qiilinayaan ku dhahay saaxiibka ah oo ma qiilinay ha daroogada jirkiiska buuxayso kuyi asan haddii ka waran dhibaato inoo geystaan maya anoo joogo dhibaato ma kuu geysan karaan war xal idinka ma isfeeraysiinaa ku dhahay daaqadaan taagnaa anigee waa isfeeraysiin mugdu hebel hebelo feera aadna hebelaa feeraysa caadi waaye waxaas waa wax dhig isgaarsiina ma laha faruurta halkaasna wax iga gaariin miirkiisa xoogaana waa taam xoogaana taam ma aha ana hadda hooyaa aadaale ma ku dhahee qada hadday soo kacaan saaxiibada maqaaxida ugu dalabno maqaaxida oo ayaantii uga dalab aan ku dhahay okay laakiin wax ma sheegaysa ma ahan oo wax ma sheegayayaan ku dhahay waxay tiri waa baxna anig gabadhi gurigu hooyaan tagne hooya haddaa u tag waxaan dhahay hooya saasaa jirto ani waa cabsanaa nafteydaan la cabsanaa wax walbaa dhici karaan hooyo niman waxaas cabaayaan caagadaha sirirka wax ku jira looyinkaas aniga ma oge ma qamraa calaqa waaye la leeyahay calaqa soo qamra ma aha hooyo hooyo aniga meeshaas ma joogi karo hooyo hooyaan ku oyay tiri bal waayiye waxaan arkay inay tiri hooyo inuu kusoo raadiyey iska jooga bas guriga hooyaan ka qaday inay dhahday maray tahay 8 saac ama 2 duhurnimo oo isoo bacay ramlo yee imaaw asxaabta waa baxeen ramlo ii imaaw asoo leh hooya haddana oo soo baxay hooyo ramlo soobad ii keen waa bixin saaxiibaday gaaja ahaysa aniga ramla u baahanahay ramla ii keen hooyo waxaan dhahay ii celinin waa iska jooga hooyo waxay tiri waa soo raacnani hooyo waa imaane waxay tiri hebel ii dhageyso kaxaasaa leedahay nimankaas qajaamada ah haddii guriga imaadaan hadhow xaaskaaga kaa damci karaan maya ma damci karaan xaaskayga qofkiis u fiiri naftaa aqdhigaa aniga xaaskayga qofkii fiiri naftaa aqdhigaa qoortan ka jibinaa hu dhahay ma fiirin karaan soo daahitaanka aan soo daahaa ayaa u bedeshtay inaa inta iskaga isticmaalo maya adiga adda aadis gurigan qofa soo gelin masaajida meesha ku yaalo darisaa ka dhow guriga salaad ugama baxdiin muusika iyo balaayo a cabaysiina ku darsateen dariska xale waa soo dacwooda waxay dhaheen nimankaan wax uraaya nagu shideenaa ladin dhahay hooyo macaano waa kuu duceyna aad adiga asxaabtaada waayahay ramlo iyo saaxiibteed gurigaas ka joogaane waayahay hooyo marka waxay guriga haddana ila soo dejisay wiilasha oo hadda guriga joogo midka u weyn si hadday wax dhacaan oo markaan hooyana shaki ayaa imaada markaan qolka hoo abar ee degana deji ugu tiri wiilkan wiilki waxbarashuu aadaa subaxii hore quraaca loo buubsinaa quraacdiisu cunaa wuu baxaa duhuradiina wuu imaanaa habeenkii oo dhana walaalkay inuu meela hooyo iyo aada mooyaane iyo arday oo wax asaga bare uu aada mooyaane guriga ayuu joogaa salaadii cishaa haduu kasoo baxaba guriguu imaanaa cashidiisaa siineynaa wuu iska seexanaa marka aboohilo qadada markuu afka ka qaado soo u baxo salaadii subax markiisu u dhowdahay asoon bini aadan camal ahayn aa guriga oo imaana iridi xog inta usoo garaaco asaa iridi ka furaayo maanta camalbo waxaan ahay tiri 5 bilood ayaan ahay oo uur ah ayaa ahay 6 bilood 7 bilood adi calooshaydii saaidii usoo weynaatay tiri aan ahay uur ah saaxiibadaydaan ila joogtane arooskeeda ayaa soo dhow waxaan ku dhahay saaxiibay intaa ka dhalaay keliya adi saaxiibka isuga haddaan dhalo balan waa abaalkaaga maba gudi kariye wax kamid a inaa kuu gudaa isku dayaya ahe aniga uurkeygii sugoysaa ilaahay intuu iga kala keeno ninkii ku dhaaranayay xaamila ii tahay cunugeygii curdaa wadaa cunugeygii saanaa wadaa idhahaayay waxaa dhacday maanta caawa camalbo walaalkay iridi intuu ka furay niman ee issoo dagaaleen si xun loo soo garaac hadda si xun laftuu qaadaba midhaa lasoo jebiyo laakiin meel kama jabsaree waa wada bararsan yahay ayaa wiilal guriga keenay inay dhaheen cishta hadaa cishanaysiin haddii kale walahi meedkiisa maalinta dambe ladiin keenaa hadda caawa wa soo badbaaday war maxaa kugu dhacay war maxaa intii saan lagugu jirdiraay aana imika ka ag sameynaysay maxaa kugu dhacay walaalkay wuu ku qiqiiliyay gal gurigaaga u dhahee war habixi mar dambe iridina walaalkay hoose ka tuuriyay waxay tiri markaa ninka xaaladiisa arkay waxaan go-aan ku gaaray maadaama xaamilo aan ahay gabadhan qolkeeda inaan iska seexdo waxay tiri musqushiio galay biyo isku soo shushubay meeshaanu calaacal galay haddaan daayo bistoolad haddaan heli lahaa midadkooda isdul saari lahaa shanay iskugu kay tageen waan dilanahay ramlo mara soo qaado madax iigaga xir madax wuu ikala dhici rabaa ramlo madaxiiga xir oo idhahay madaxyaa mara intaa soo qaataan waxay tiri maradii kaga xiray armaajadoo furay caag yaroo wax ku jiraan dhalay waxay ahay mugigo qalow hal mar siiyey tiri
sariito isku tuuray barkintii aan soo qabsamaagee tinto gadaal iga qabtay tir nab oo sariitii saljigla wub iigu soo siiyey asaan ku dhaa war ha idirin war ilmaha iga keerin maxaa kugu dhacay saa u baxaysaa banaan ku aadaysaa ana adan ku baahanaa kulee maxaa banaan ka doonaysaa war madaxa iiga fuq madaxiyo sas iigu dhageeyey tir war madaxa iiga fuq war ilaahay ma taqaanaa war madaxa iigaga fuq wa qaylaan bilaab irid waa ii furantay walaalkay woo soo orday hadda nin xoog ku dhan maleh haddana wax balaayo isku dar ogeysiiyo hadda xanuunkii wixii oo la taahaayb wax tan weyna haddana haayaane walaalkay tintii iigaga fujiyey tir jaf waa istaagitaanka aan soo istaagayay iridda waxaa layga hor keenay tir walaalkayo tuuryo eh albaabkii iridda fidqa way furantay tir fidqana ma furneen fidqadii aan furneyna waxay tiri ilaah amarkiisa aan sas u qabsada mooyaane afaan u dhici lahaa tir habeenkaas dhiig baxa u dhiman lahaa walaalkaya waxay tiri derbi meeshaana wejigiisa hoo dhahay nin xoog intaas la eg iskama bicili karno waxay tiri qolkeygii aan kasoo baxay gabadhi iriddeediio furneedaan galan gal qolkaagaa ku dhaawriya isku soo xir habeenkii waa ka seexan weyne walaalkayo damcay iriddii inuu ku jabiyo iriddii walaalkay waa u jabi weysay albaabka anay gabadha deganeynoo nagu soo jabiyey ciidan kaloo aan haysana malaa hooyo inaa wacno waaye keliya albaabka hadduu soo jabiyey gabadhi waa gabar yaro caate sariirtay hoos galaysaa ani intay hoos galaahay tiri meel qaada maleh armaajadan isku tijaabi tan isku tijaabi walaalkay iriddi ganjeelkoo furay dariskiiyaa soo qayli oo loo qayli dhaamiye waa soo baxeen aasoo intuu naqab isiiyey isoo jiiday ana sariirta aan ku dhigeyna sariiraha la rakiba waa taqaaniine waa ila soo fuqday tiri sariirta dhan hiiriririririri war ha idirin war ani xaamila ahay hebel iima jeedid miyaa aa ku haaya laba ninoo dariska ah iyo mid masaayidka mu-adinka ahaa aa dhab intay siiyeen iskugu tageen oo labadii nin hadda qof cabsan qof kale ku xoog ma ahaane balaayo kalaa midhaa jirkiisa ku jirtee labadii nin saddex ninay ahaayeen oo intuu iyo walaalkaygii intuu ku jeestay kuraasta cusbeed oo qadada aheed qaar waato miiskii wixii asaga jajabiyey habarar waxay tiri kuwa cusub soo gadee oo la koray dadkii noo imaaday intuu dadka laga dagaalamay waxaa la yidhi naa ka bax iridda naa ka bax iridda ani itii waxay tiri iriddiyaan kasoo baxnay walaalkay waa daqran yahay wadaadadii mid ka mid ah waakana lagu bash ka siiyey oo kor durduriyay haddane oo noo soo gurmadeenoo dariska ahaayeen dariskii oo dhanaa isku soo baxeen asaa sidii dhagax loogu waday oo hadda lama jeedin karee wadaadkana la rabo muadinkii oo lugta ka jabiyey hoostiis in laga soo jiido balaayada oo cabi iyo wuxuu sameeyey mana qaanee waxay tiri wadaadkii in meesha laga soo bixiya ee noqotay iridda qab lagu soo siiyey furaha iriddiina aaba waa kana u dhaa walaalkay furayaalka loogu watay iriddiiaan ku saka tuureen ganjeelka caabi iyo beribi ha jabiyo waxay tiri wadaadkii halala cararo waa habeenmadow isbitaal geeya isbitaalkii la geeyey waxaa lahaa berile jaraaj dal saari karaa hooyaha ii imaado hooyo meesha iga soo wado subaxii isbitaalka aan u laabano wadaadkii raajada hala saaro waxaa lahaa laftaasaa ka jabtay hala kabo isbitaalkii hala siixiyo hooyaday habarar ha wacdo wixii dhacay oo dhan markaan ha u sheegto ha dhahdo gabadheyda aniga meesha uma celin kari habarar waxay tiri inaan soo baxo ayaan ku qasbanahay habarar ha soo baxdo ha imaado habarar mar dhala markay imaada asagii dhaqan celis ha la geeyey meel ha lagu xiro oo familkooda ee quraansaar ee waxaas adi ee dhaheen ha lagu xiro ninkan jiniyaala qabo nin qamar cabaay maa jini qabay dhahday jiniyaala qabo asaan dhahay waxyaabaha u cabo habarar armaajada kasoo baaraan ku dhahay armaajaday ku jiraan wiilkaagee ani maalinta laysoo aroos ilaa hadda wax qari ay dhahdeen waxaan waa qarinaaye maanaa ku dhaha wax qari hooya ay dhahdaan ku dhahay waana qarinaaye bal armaajadiisa soo baar asitir hooy alla yaa u keeno biirta yaa u keenay ganiinigaan yaa u keenay hebelowgan kale yaa u keenay yaa xashiishka u keenay yaa daroogada xamaree taalaa lacageena taalaa halle wax saas usii jooga ma laha wiilkaaga habarare iga fur aniga oolbi idinkaa isiiseen haddana waa kanaa anuu saan isku buuxo garaacay berika maalina nafta way ag dhigayaa nimanka soo dileen asaga wareyso nimanka soo dile aniga mihi xoogu ani igu jijibinaya nimanka soo dile muxuu iskaga celi waayey muddo bil camla markuu xirnaada oo 8 bilood ayay dhamaatay anigane ramlaan rabaa dembi kale ma gelaayey mar dambe wax ma sameynaayey ramlaha la ii soo celiyo malii celinayaan dhahay waan dhalay maalintii aan dhalay ayaa isbitaalka kalkaalaan ku dhalay dhahday mar alla markaan dhalay oo isbitaalka la iigugu keenay tiri isbitaalka aa la iigugu keenay isbitaalka markii saas la iigugu keenay cunugii ku dul ooynaa dadkahe iyo dhakhaatiirta waxa na dhexmaray ma ogee cunugii ku dul ooynaa ninkaaga diyaasbar waay miya haa ku dhahay habarera ay ag fadhiso hooyo ay ag fadhiso
ويلان دلالي ويركيو كدل اوينا آبي واكو جعل هاي آبي قلدان كاقل آبي عفي او ماشي دل دلال إسبتالك وحي ترسير نورمالا او دلالي والي يسو بحيي وحان هوي قرقاقا جي وحي ترها ورر جوكت عيب واي قرقاقا او مشكاقا بحي او ورر كل جوكتو قرقي آلي كياني قولكي هورير اي جيف كو ايالي ايا اني نوني هيرين لجي وحي ترى قولكي كالك لح بحينكي وهن حاسكي غواج على هاي عنقي غواج على الويركي وويل في عوا قران سارك لك مقنا هلو بعلي يترى قران سارك يس حك هلو بوضي هلا حير حيرو والا حير حير والا علي وحي ترى لو بالوط او كله ايو هذا نكو جري ماشي مركا عنقي غي وحو جرا هي ترى ان سدح بالوط ويجرا ما يا لو بالوض جرا لو بالوض سحرنا مركا على الحير لو بالوض حرنا لو بالوض جرا عنقي عنقي غان ربا ربنا ربا وأنا لو بديت رمش وأسيب جوجان لقي عنقي وسوا أركي وحنا هبريري ويركان يقفر وحنا كده هبلو إسك كيفر أنيجا ساعدا كبلا وده حاس كاجا أهم إيه ما بدي أذكر طولها أما أذا لمن يسيب أما أنا لمن أفر ما بدي أذكر تدك كيو وده مقلع مش اللي بده بروحه هبر ما حب تس إيه استهاجي سي بس هو كتير أفر أنا قصو كمان هين ويركي القرآن سار كليو ربع وحيا بها عند روجا ده جكيس لقى سارة دابا لسينا قصو كمان هين رملة ما احترامتي احترامك ما حكى قاضي سوى صهوي ده واقف ومتربيينين والد كينا ور لقد بعدنينين واسكا أمسي تر وصولا بنا هوي أمسي قريت هوي معن ميها ما أنت مركي ويركا أو تغنى أنا ساسان لهاي حبر ساس إلى هذا ورق وما داي نو إمام هوي واتمت وحيتر هوي قبل يدي أنت أتكيس كرتوي أتكيستي لو مري هالس كشنفتي ذا ساس أو قلي حامي من نمو أكو عزين واي حد هذا ماش كسو سارت إسلام مركي بالودو كلابنا حدو كلاب تاني جيك جيك ماش هذا جوجو أما هل أما هدي أسير لسود دل أيدو قرار بحى مركو ولا علي قبل يدي نفتي ذي يبد بادي أبال كاجا مجودي كري إلما هو إلي سو كريسي لكن سادر مل نفتي ذا هالس يكون جرتا ويلي يدي ندش ويل كاجا ولا شيء أيه يا وضنا هاي لكن سوير كاجا وحو سمينا عد بن آدم ومدل قادن كرت هبر روحي ترى ده ذيك يقدر قادم يسيني ترى مدد كإسلامي ده يقدر قادنا مسوير كان أنت وضع جهلة ده أنت أجرينا وحق أملينا إنا أنا جي إلى فهم يسيت لكن سقف فهما يميت دن تاد كلية ودت دن تال هيدنا وجرتي إيه هذا مركه دن أن جاري مجرتي ترى وح والبو أديك ما ده حاجة أسمينين ولا علي دن أمانت أنا جي أن جاري مجرتو رملة أدي درت هذا وعبيدي رملة أدي درت هذا دعي حوار وبنديك رملة أدي درت هذا لباتنا وجرت أمانت أنا قدرت يدي حتى معها ولا علي قبل يدي نفتي ذو بدبادي واقصة ما يترنيك دروغة ذو على قصو القاية بلقو أنكي ساركينا حوار روي لعبتي نكي حوميش كجري ترس ديد بلوت dadkii daawada iyo waxa ka dhaqay waxa ay jirkiisa daroogada waa ka dhameeyay ninka quraanka uu akhrinaya salaadiisa uu dukanaya uu soomaaya bababa habarar waati mitadane haday imaaday asoo labada hadana gurigana loo keenay sideedas bilood aan biilkayga qaadanay wax walba ii soo diray gurigi ma deganeen guriga hooyada aan deganeen guriga waa oo xirnay hagaajisnaaga loo diray waa soo hagaajinaysi kaliya bas asoo le ramlo مرتب دبات كوم جيسن دوني إلها كدارته أنا جساسا نقضي دراجة دب أم لا بناي سجار حتى معبي دوني بلنا أنا كعقة دواي مساعد كم بحدوني تصلي وقعدو وعسكو كإمدي ترير أبتيو دان عسكو كإمادين هاي ده بحيتر هاي ده كم هبارتنا يا أبتيو عن جوكو هبارني تذكر كودا قاعدة راع واي هاني ترنك أي الإيسو عليه أنا أك حال ده أكو جري نك أي جرجيس الإيسو عليه صاحب دي وال اروسي صاحب الى جوخت ملها قبر شقالا قبصالاي نحي قبر يرو شقالاي هويو غورغي اي كينتي ولالكي كي او مخال لهاي خريغي وخبرناي الى جوو وخبرشديس وو دمهستاي وو بخاي اسغاني ويلشا دهين وا كوودينا تركي ايو جوغا كي كلو كخيغي تير هويو بخ غبدا ويل انو قيل سيخو وا او ديده وخو دها هويو اني نكاس غبريد ولاشي دباتينا ما فيدي كرا علوشا مدك كلنا ديغي ابيانا قونينه هاي ديرن و استيلا اي لا استيلان و دهوا ديدي كي كلو كخيغا ييلاي او لا اي سو ديري الحمد لله بحيتري غوريا اسكا جوغي غوريغي ايان اسكا جوغي حوالين هدي ويلكيد لي سو عليي قران سارا لسمي ودا دال كيناي قران ان لا سبا ان لا ساراي سدخدا بيلود او هوريسي مؤمن مساجد كبا انن كبخينين ايو نقدنين كان مساجدكا غوريغا مساجدكا غوريغا سيجار معبوي حشيش مرادينوي عنقو ساس اود وتا عنق ابو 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 او كو هايا
waxay tiri saddex bilood mu'min ma aha bishii afraad ee guriga markii loo soo celiyay ma joognaa nina u yimid ninkii uu raacay isla galabtii wuxuu soo laabtay tiri asoo intaasoo baako sigaar ah wato iyo jaad wato asoo ramlo marmar saan cunaa laakiin saa isheegin isla habeenkii haddana waxyaabo intuu cabay taariikhdu dhigwaabil ogaayay tiri ima uusan dili mooyaane qolkii gabadha saaxiibada ahayn ee ii seexanayso gabadha yaroo shaqaalaha hadda ii seexato ah habeenkaasna wuxuu tiri soo xirto aan seexday ima uusan dili mooyaane sariirta isku fatagdi miramla meega dhoomatay asoo ku hay hooyaan wacay hooyo waxay tiri aan dartay dhiig kar uga dhacay hooyo waa kaasa aniga saasa ahay walaalkay waxaan ku dhahay irida soo furin walaalkay wuu dilaa aniga baxara ku jira hadda makuu gac qaadamaya ana qolkuu ku dhex qaylinooyaa ma soo baxaa hadda habeen muduuba hooy ha soo bixin iska joog waagi ilaahay ii barisiye waxay tiri subaxii waaga markuu bariyay sareeta soo dhanbac dhanbac u jiifo oo soo xalay isku tuuray oo sabaalkiisii oobato ku jiifo iridaa kasoo degnay tiri aniga walaashay iyo aniga iyo gabadhii ila joogtay iyo walaalkeyba waa soo baxnay qurac xitaa wallaahi ma karinay dhahday qolka intaa tartiib ugala alaab iigu jirta kasoo baxsada anoo wadnaha farta ku haayo aan dhahada uur malihiye cunugaane aniga isukeen kordilin hooyo ee ninkaas naga badbaaday habaryaraa la wacay habaryartee dhigta waaba la ogaa wiilkayga haddaysa u dhaqmaynin wiilkayga hadday saas yeelaynin anigaa wiilka ii dhaqaayo aniga maxaan ku dhaha wax walbaan diyaar la ahay anoo da-adan ku jiro aan gabadhaada darteeda u shaqaynaya yaysa waxba dareemin gabadheeda darteeda ha u shaqaynina tir hooyo gabadheeda darteeda ha u shaqaynin wiilkaaga dartiisa u shaqey meesha qur-aan saarku ku celi jaadkii oo bilaabay sigaarkii oo ku laabtay xala wuxuu cabay xal dhan qolkuu ku dhex qaylinaayey codadka laga soo duubay waa kaasaa dhegeysa walaasheeyey maxaan ku dhaha dhow sidii yeertaba gabadhaadan kuusoo gudbine bini aadanka wuu qaldami karaa saddex bilooda jaad afkiisa ma saarin hal habeen oo jaad oo cuna jaadka ma darooga maxaa loogu qabanayaa habarar waxay tiri qaylee meesha ka bilaawday qaylo ee meesha ka bilaawday habarar waxay bilaawday xumaan in ay dhahdo lacagta wiilisha aan ku waday inta lacag aan siin jiray haddii bin aadan abaalkiisa la gudi karo lama gudi karo laakiinse saasay yeeshay saasay yeeshay saasay yeeshay saasay yeeshay haa abtiyaalada in lasoo daay kusoo dacwooto abtiyaalo ay imaadan lahay fiiri heblaayo walaashaa heblaayo weligaa kortaagneed adise kuusoo caawisa aniga nooma caawinin naayashan wiiloo adiga aa dhashaa yurub gashay yaa iyadaani ka dambeysay ma labay wadaan ku dhahay labo ee waday labadaasne ayagaa wadeen maxaa ku dhahaayey saddexda kale ma fahantay marka walaalow haddii laysku ammaan sheeganayo ha soo xisaabsatay tir hooyo lacagteeda in alaale iyo inti ayada ay ugu bixisay inaan gudnaa diyaar u nahay guriga aan degan aan u gadno wax alaalo waxay iyada nagu sheegatane aan siino haddiiba oo ay saas iigaga harayso laakiin ramle nafteeda intaan ka badan ma iqaabi kari waxaa laa wiilka dhaqan cilinkiya lagu celinaa woo yimid ma laygu celinaa u dhahay waa qaldamay mar dambe mucunaayey masaajidkeyga kama bixi doone saa ma yeeli joone ramle waan jeclahay habareeraan guriga lasoo degeynaa u dhahay gurigaasa layska kirayay habareeraa lasoo degeynaayey waxay tiri kaada badna waa loo gogol badiyaahe hooyaday haddana waxay tiri haye fiicnaan laheeda inay diido hooyaday horteeda in laygu jirdilin gacan laygaga jabinin fiicnaan laheeda fiicnaan laheeda hooyo inay go-aankeeda ku adkaysato oo ah habarin wixii ay gelisay ay ku abaal sheeganayso o dhan ay u guddo loo soo xisaabiyo intayna biilaysay intay ilmo noo waday fiicnaan laheeda ma la sameyninay tiri mahee la sameyna habar waxay tiri alaabtaas gurigaasa taalay gabadhaan jiifa loo soo gado jiifa la iisoo gaday dhahday qolkii horeo walaashii ee degneed hooyaa degtay jiifka ahaa jiif cusubaa la iisoo gaday labada qol oo cidda kirada uga deganaan jirnay shan qol oo guriga ahaaye ayaa degnay qolna jiifaa la ii dhigay tiri qolne maxaa lahay gabadha hooyana gabadhaa la joogtay iyo gabadha aniga noo joogtay inay seexdaan meel dhexo guriga dhexdo hoolka ahaaye la dhigtay qadada iyo waxaasna waa yaaliin meel oo ma aragtay alaa unaxariistee aabahay intuusa dhimanin ka hor meel oo mudul camal oo guriga ka dhex dhisneed cidii kirada guriga iskale dhisatay anaga labadeen qoloo soo xigay salaadaa lagu dudukan jiray mawlaceen mise masjidkeena aan dhihi jirnay dhahday meeshaasoo wuxuu bilaabay salaada lagu dukanaayey oo maasha allah waxay tiri aayatul kursi aayatul kursi suuratul yaasiin aa derbiga dhan noogu dhigdhiganay dhahday oo bilaabay inuu niman intoo keeno muustikada ku shido hooyo waxay tiri marka maa dhow idhigeyso meeshaa meesha aniga ku dukanayna waaye ma rabi in muusik lagu shido ma rabi in sigaar lagu dhex cabo waa kuu duceynaa sigaarkaaga iyo muustikadaada banaanka la-aad ama gurigaagil la-aad kusoo cun kusoo cab kabacdi gurigaagan usoo huydo waayuu ku dhahay habaryar waa war fiican furiyo iga qaatay tiri gurigii ayuu aaday gurigii markuu dhowr habeen meesha kusoo qayilo oo maalintiin cunto inta usoo doonanaayo hadda nin cabtooy a faa-iido ma lahane furiyaashii ayuu nimankii u qaybiyey
furayaashi ayuu nimanku u qaybiyay. Gurigii wuxuu noqday guri fisqi iyo fasahaad, niman iyo naago ay iskugu imaadaan ayuu gurigii noqday. Dariskii oo dhan soo wada dacwooday, Ilaahay ma taqaaniin miyaa gurigan masaajidkadii la adimaa, xitaa muusikada ka shidan, salaada ka shidan tahay, naaga qaaqaaban soo galayaan, muusikada aan la daminaynin, balaayada lagu dhex cabaayo, hooyada ayaa mar walba soo baxa, waxay tiri anay guriga anigi malihi, walaashayaal ahayd, ninka jooga iskale, ninka kala hadla ama dacwiye. Saartii yeele ani gabadheyda badaa meesha kala soo baxay, ninkaas ma celin kari, gurigeyga badaa kasoo baxsaday, besuu iga yahay, darisow saa idinka yeeli kartiin ka yeela, ana idin daris idinlama ihiye. Waxay tiri waa la joogay, jiifkii waa laga rartay, gurigan uu yaalay, fadhigii waa la rartay, qadadii waa la rartay, naagaa ka rarteen. Waxaa lai alaabtan waa kugu duguuday, alaab cusub soo dhigaa lagu dhaxay, suuqaa la geystay waa lagu qayilay, dabkaa la saartay waa lagu qayilay. Caawa ama baasaa gurigiisa lagu dhex garaacay, nimanle wax isku gedgediyeen, mise asi meel cag ku lahaaye ma ogi, inta guriga loogu yimid lix nin loogu imaaday, aasidii dhag dheh loo lahaay barelas ahaan ayaa looga tegay. Dariskiiana soo baxeen, xalay gurigiina saasaa ka dhacday. Kan waxaa la darisow anaha isoo bixinnaa ku dhihitay Ramla ahaan, hooyadeena gurigaas daris lama aha, la dilaa sheegay meedkiisa irida la soo dhigo, asaayaan qaadaa ka badanaa, ninkaas wuu naga badbataan dhahay balaayahan dhaafsiiso, hooyadeena walaashid ixtiraam iyo ixtiraamaysay balaayo lagu hala gashay, ilaah dhinaca naga marsiyaan ahay. Dariskiia waxay dhaheen subaxii asoo aadaaray, aa muslin ma jooga miyaa, aha goormaa muslin noqotaa lagu dhahay, ninaa salaad aadayinoo fisqi ahoo, naagii gurigu kuu buuxa aabe, qolkaasee jiifaan ha laga soo kiciyo, joodarigii qolka habe hooyadii siyaali jiro jiifkiiraay, joodarigii si weynaaya dhowr naagood ay iskula jiifaan oo muqayiliin oo nolosha ka dhacayo guriga ayagana dhinac ka joogeen. Haddiiba ninkan lasoo kiciyo, lasoo tootoosiyo, dharkiisa loo soo xiray, mootaa lasoo saaraa, soo irida naga soo galay, irida hadduu laga soo galay, xabar yar waa dilanahay, hooyo macaan waan dilanahay, lixay igu goobteen way jajabiyeen, garabku way kala baxsan yahay, hoo isbitaal baan ku geeyaa marka, maya meelaan seexda u baahanahay hadda, kaniini xanuun baabiyaa u baahanahay hadda, hooyo kaniiniyaash kaniiniyaal asaga sheegaa loo soo gaday oo aanan aqoonin kaniiniyaashuu la qabo seexday. Waxay tiri markuu cabaar jiifay oo ninkan midhaa wuxuu jiifay tiri 7 saacadood camal oo jiifay, salaad usoo kicin, cunto usoo kicin, oo salaad kuniin cunto xitaa usoo kicin, waxay tiri irida horteeda barandada iyo markii laga soo gudbo aa qasaalad itaalay, xagaay xagaayaa jiray, dharaan ku dhaqanayay, qasaaladan oo ila dhaqday hawaaye, qalajada markaan geliyo dharka aa kasoo bixiyo waxaa kusoo warwaranayay tiri kuraasta meesha taalo aan kusoo warwaranayay. Intuu soo baxay oo qolkii kasoo baxay anoo isleh masquulo u socdaa oo ani ugu soo jeestay tiri, naayaa adi haddaadan iga soo tagteen liima dilin soo ma ogid, maxaa usoo tagtay? Asaan dhaha iga fuqda aan dhahayay laa ilaaha ilallah maxamed rasuulullah. Hooyaday wixii tintay soo carartay taraaraxda meesha ku sibab xootay, sababta ninkaa markuu saan ii jiiday wixii tir dharaa majuujinayay, asaan umajuujinayay dharkii aan majuujinayo biyihii oo madalkaay aa meesha ku halaabeene. Markaasaa wixii tir hooyaday meeshay ku kuftay, wiilashii ma joogaan guriga, gabdhihii raa shaqaalaha joogo, cidi nagu dhigan waxaabaa islaan waayeel ahaa joogta keliya iyo gabar heeso, wax noo soo gurmanaya malaha. Wixii tiri intoo qabsaday oo qasaaladii ilaaha horta koronto guriga ka kicinin mooyaane, qasaaladii saan igu dhuftay tiri wab ugu sii qof oo iyada dhanba la qaadaan iska ahayay tiri, ee qasaaladii bahasha isla fatiga doobeenay gabdhihii bareeska ka damiyeen, alaboo dileenaa irida furaa hooye, wixii tirnaa irida furaa hooye, saljugdule u dhacday way kiciweysintaa wax ka gaarin, sinta tarraa ka gala hooyo, xoogii usoo ordaysay qof culusoo miisaan lahayn way aheede, jugti ee dhulku dhacday, istaaqday maaqta ma kici karto hooyo, waajabtay ha kicin, ani aan inta daar doone ha kicin. Wixii tiri derbigaan ugu dhuftay, kanoo ugu dhuftay, kanoo waa i garaacay tiri si xun, meel aan anigi iskaga caabin kara ma joogin, kal iima dhabo, waxaan ku dhufanaa iima dhabo, labada gabdhooda noo joogta oo mid hooyo u joogtaan ii joogta, laba gabdhooda yaryar ahwaa banaankay u baxeen, banaanka markaas ugu baxeene gabadhihii waa la dilooyaa, eeda waa jabtay, ee leeyihiinoo deriska dukaan weyeena naga soo horjeedo oo bares bakaara la dhaho, dadkii ee soo kale ordaa xilligaasna xilli oo dad banaanka buuxaan xitaa ma aanay tiri xilli la kala harsada waaye. Allaahu akbar, wixii tiri intuu saas ii qabtay jardiinka oo gurigu ku dhex yaalo san igu dhuftay tiri garabkayga bartaas
جرتين كمدة حيس ماشى سلو بركنا عمله ورع يبصي يترس سانتو يتوري هل كاس جرب كأه بش إيه كلا هذا يتري أسا إسلامك يبقى متك صوت وري ترى ما سانتك يوسو جلايين بوا أنا نعسا وده عيد هذا لق ما ده عيد ليه ليه كاس هذا درس كياس كوكو تغين وحل تي لديلي كرا ولا ليه كرا ما أها إيه أسكريا لو عاي أسكري جيا يميت حبتي مركي لو بعيو إرك لو وردي أو نكان جلبيس أو كذي قامي يا ليه حري هو يدي واجبان تاي أنا واجبان هاي باوران لوكي يعني إنه جيجي لبدي قبل أو دعورك جوخته ولا عليه يا إمادين إذا درس كان كلا بلعنة ولا عليه يا أسرع عن إسبتال أنا لا إله إلا الله هو يدي سنت ترك الجلي سس أم استعي كرت ترك الجلي إيه سنت أنت الجبيو لما كبي كرو وعيتر تعالو أنا قرب كيجو ولفت بش إيه بكل هذا والي كبيت الراجل تالي صار لفت سأقول جبت على أركي إسلام ركي بقلينا الجلي هذا gacantii di wala kabe dhigahiiga dhiga ka socdaan sanka dhiga ay ka socdo madaxya ka walana adey soo xidintii iyo kabaabi wixii la idurdura iyo adey wixii tiri saasan ku hurde maray wixii iga baxeen hadana madaxanuun la soo kacaa ah madaxya iskaan la iga saare waa fiican tahay la igu dhahay qaybtan intaana ku soo gabagabeynahay la soo qaybta xigta wabillahi tawfiq wasalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh.